dowladda kenya waxay dhowaan kordhisay cadaadiska dhinaca diblomaasiyadda ee saaraysa soomaaliya iyadoo garoonka jomo kenyatta airport kasoo celisay wasiirada iyo saraakiil soomaaliya dhinaca kalena dib u soo rogtay dhammaan duulimaadyadii ka imanayay muqdisho inay maraan magaalada wajeer si loo baadho soomaaliya waa ay ka jawaabtay tallaabooyinkaasi waxaana sheegtay inaysan arrintaasi ka turjumaynin deris wanaag haddaba waxaa soo baxaya baaqyo loo jeedinayo dowladda soomaaliya inay qorsho diblomaasiyadeed ka lahaato sida ay ula dhaqmayso kenya oo laga yaabo in ay qaado tallaabooyin kale oo dheeraada haddaba haruun macruuf ayaa warbixin arrintaasi ka hadlaysay nohaya tallaabooyinka ay dhowaan qaaday kenya waxay u muuqdeen kuwo qorshaysan oo aan ku soo booddo ahayn waa sida ay ku doodayaan qaar ka mid a khubarada geeska afrika iyo arrimaha soomaalida darsa brofesor cabdi ismaaciil samatar waa madaxa laanta juqraafiga bii-ada iyo arrimaha bulshada ee jaamacadda minnesota ee dalka maraykanka dowladda kenya waa dowlad ay dhisan yihiin arkaanteedii dowladnimo ama waxaan af ingiriiska lagu yidhaaho institutions marka waxaa sugaya dowladda kenya dabka ku shidana waxa weeye markaad eegtid xadadka badda ee adduunyada dalalka badda wadaaga halkay iska galaan iyo sida isku galaan mid walba waxay ku caddaynaysaa inay dooda soomaalidu ka saxsan tahay dowladda kenya warwarkeeda ugu weyne waxa weeye in maxkamaddu sanadkan hadday go-aan gaadho la odhan doono ha ka kacdo marka waxyaabahan dhan oo kale waxa weeyaan waa afkobaadis meesha loo socda waxa weeyaan bal in la gelgelo muqdisho si ay uga soo noqdaan maxkamadda oo yidhaahdaan bal si kale aynu heshiina walaal taas weeyaan tashadasa dowladda kenya marka su-aashu waxay tahay maxaa xigi kara oo ay kenya la iman kartaa ciidamadeedu waddankay joogaan weli soomaaliya qaxooti fara badan oo boqolaal kun ayaa jooga kenya maxaa tallaabo ay qaadi kartaa oo la saadaalin karaa way adag tahay laakiinse dee dowladdu kiiskeegu u dheeryahoo kolba khayaano cusub baa lagala soo bixi karaa kiiskaasi horta wax weyn ka qaban kari mayso amuuraha qaxootigood dee iyadoo qurima maamushay waxa weeyaan qormada midoobay qaybteeda qaxootiga ayaa arrintaa lagala xaajoon doonaa ta kalena waxa weeyaan lacag fara badan ayaa kasoo gasha qaxootiga dowladda kenya ayna afka ku dhufanayn ta ku xigta ciidamadeedu inay joogaan halkana haddii dee qolooyinka nairobi ka hadlaya ee hoos u hadlaya ama kor hadlaya dowladda kenya leh waa in meeshan badde laysku haysto xoogba lagu qabsada inkastoo maraakiib badan oo ciidan oo kenya waxay leedahay aan jirin oon badda sidaa u xukumi karin waxaad moodaysaa markaas ciidamadeeda inay u isticmaali karto jooga waddanka soomaaliya ee amison ku qaybsan si aan midowda afrikaanku una ogolayn in loo isticmaalo laakiinse arrinta hadday ku kacdo waxay jarimo weyn ayay noqon doontaa kenya ma aysan qarin inay doonayso in kiiska hor yaalla maxkamadda caalamiga ah ee hague ee ku saabsan muranka badda laga soo celiyo ayna labada dowladood ka wada hadlaan khubaro kala duwan ayaana ku doonay in kiiskaasi uu xiriir la leeyahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee kenya qaaday roble garaad cabdow waxa uu taxliiliyaa arrimaha geeska afrika gaar ahaan siyaasadda kenya waxa uu aaminsan yahay in tallaabooyinka kenya ay qaaday ay la xiriiraan dhinaca amniga ma hayno wax cad ay dowladda kenya ku leedahay soomaali baan ula dallayna ama dalka soomaaliya ku wajan lama hayo laakiin ani arrinkan waxaan u arkaa nidaam un waddanka kenya ay ku doonaysa inay ku xakamayso hadday tahay soo galitaanka waddankeeda hadday tahay amniga sugitaankiisi hadday tahay xaaladda amniga oo kasii daraysa soomaaliya ayaa mahan dowladda soomaaliya oo ayada lafteeda marka laga hadlayo muqdisho uu amniga gacanta kasii baxayo waxaa laga yaabaa inay arrimo siyaasi ahayn oo intooda badan ay lagku leedahay arrimo amni ama cabsi amni inay lagku leedahay aan aaminsanahay inay u badan tahay dowladda kenya tallaabada hadday qaadayso laakiin dadku waxay u fasiranayaan inay arrintani xiriir la leedahay dacwadda ku saabsan badda ee maxkamadda caalamiga hortaala kenyana ay doonayso in labada dowladood ay ka wada hadlaan oo maxkamadda laga saaro meesha markii ayaantii dowladda kenya ay ka carootay shirki london amaba dowladda soomaaliya ay ka cabatay safiirkeeda u yeeratay safiirka kenya soomaaliya kadibna la ceri waxaa dhacay wadahadal u dhexay labada madaxweyne madaxweynaha kenya iyo madaxweynaha soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ethoobiya idan waxba la isku afgaranin buu shirka dhammaaday dowladda kenya hadday doonayso in nidaamka badda ay awood iyo cadaadin iyo dagaal ay ku xaliso gogoshu may dhigteen oo madaxweynihii soomaaliya inay u yeerato ra-iisul wasaarihii ethoobiya waxaas oo dhan waxay u samaysay in ay dirisnimadii iyo diblomaasiyadda ay sideeda u tiisagnaato
waxa hadaba jira baaqyo ka soo baxaya qoyaanka Soomaali ah oo iyaguna ka digaya in Kenya ay qaadi karto tallaabooyin kale sida inay faragelin ku sameyso siyaasadda gobolada gaar ahaan Jubaland iyo inay ganacsatada Soomaalida cadaadis saarto ama ay ka ceyriso Kenya iyo inay xitaa dowladda military ka sameyso xuduuda waxaana baaqyadaas qaarkood ay ku doodayaan inay Soomaaliya maal gashato dhinaca diblomaasiyadda Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa ka warramaya dhowr sanadood hata ilaa markii Xasan Sheekh madaxweynaha ayaa laga hadlayay machadkii diblomaasiyadda in wasaaradda amuuraha dibadda la dhiso lamana dhisin dad looma soo ururin khubara ah oo waxaa kala shaqeeya dowladda meel kale ka soo ifbaxaysa qorshaha halbowlaha istraatiijiga ee dowladda Soomaaliyeed ku soconaysa oo jiro oo meelo diraasada laga sameeyo maba jiraan oo dowladdu leedahay ama wadanka gudihiisaba ka jira mid iyo laba yaryar mooyaane marka waxa weeyaan in ficilkan uu laga jawaabo la ficiltan waxa ka weyn in laga baaraan dago waxyaabaha u socota keenaya si barnaamijka buruud sareeyo loo dhigto ayaa muhiim ah laakiin sidoo kale waxa muuqato in qalba wixii maadoon laga jawaabiyo walaal dadka qaar baa waxay leeyihiin maadaama Kenya ay saaro cadaadinayso dhinaca diblomaasiyadda Soomaaliya waa inay iyaduna ay sameyso taxbaxaysi waa in la dedejiyaa barnaamijkii isdhexgalka dhaqaalaha Soomaaliya Eritrea Ethiopia maxay kula tahay waxa weeye think waxyaabo immediate si degdeg loo qaban karo looga baahan dowladda Soomaalida ee qodobyin kale u yeelay taajira masalan marka diyaaradaha la dhaho ha soo maraan magaalada Wajeer Soomaaliduna sidii dowladda hore Xasan Sheekh wada tiri oo hadda bas jaadkuna ha joogsado ilaa inta amuuraha aan ka xalinayno wiig uma adkaysan karto dowladda Kenya dhaqaale la'aanta jaadka soo gelisa taas waa ta koobaad ee loo baahnaynba imika in cid kale lagala xaajoodo xulufo kale laga sameysto arrinta dhaqaalaha isku darsiga Eritrea iyo Soomaaliya Ethiopia waa arrin muddo dheer in ay u baahan tahay in laga baaraandago oo haddii imika inta lagu ambabaro lagu boodo waxa laga yaabaa inay jari naga tuurto waayo waxa ka socda wadanka Ethiopia gudihiisa waan fahamsanahay Eritrea hadalkaygaba dhaaf marka waxay la tahay xulufada ha la dhiso diblomaatik kale ha loo dhiso laakiinse waa in la ogaadaa inay ka dhaxayso Ethiopia iyo Kenya inay ka dhaxeeyaan muwaafaqo siyaasiya iyo istraatiijiga oo 1963-kii la kala saxeeday si Soomaaliya labaduba iska caabiyaan tii weli way jirtaa inkastoo dowladda Ethiopia isbedel ku yimiday Eritrea way fogtahay wax weyn oo inoo tari karaysa ma jirto marka in amuuraha la oo dal la kala qaado si ay u kala sareeyaan maxaynu inna ku qabsan karnaa in la dhiso barnaamijkii siyaasadeed ee istraatiijiga ah ee hagaajin wasaaradda amuuraha dibadda si degdeg ah loo dhiso iyo in la dhaho waxaanu qaban karnaa wax weyn jaakan joojino Kenya markaas way ka soo jawaabi doontaa arrinta maxkamadana sida maxkamadda loogu daayo ama aan ku jabno ama aan ku guuleysanay taa wax dhaama ma jiro waxaanu ilaa haatan ma muuqato inay labada dowladood si firfircoon uga shaqeynayaan inay dejiyaan xiisadda inkastoo jawaabta Soomaaliya ay bixisay ay qaboobeyd marka la barbar dhigo tallaabooyinka ficil ahaan ay u qaaday dowladda Kenya go'aankan cusub ee ay dowladda dalka Kenya ku sheegtay in wixii hadda ka dambeeya aysan dalkeeda u ogolaan doonin in la soo geliyo boorsooyinka iyo alaabta xamuulka ah ee aynan la socon dadkii iska lahaa ee la imaanaya diyaaradaha ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sida caadada ah magaalooyinka caalamka waxaa caadi ka ah in la isku diro alaabta xamuulka ah iyo boorsooyinka iyadoo la adeegsanayo shirkado kala duwan bayaan ay soo saartay dowladda Kenya maalintii talaadada ayaa tusaale loogu soo qaatay in boorsooyinka aysan la soconin dadkii lahaa ee la imaanaya diyaaradaha ka imaanaya magaalada Muqdisho lala wareegi doono iyadoo la raacayo sharciga gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa dalkani dowladda Kenya waxay ka walaacsan tahay boorsooyin badan oo aysan la soconin dadkii lahaa kuwaas soo saaran diyaaradaha ka imaanaya Soomaaliya tani waxay ka hor imaanaysaa sharciyada gaadiidka caalamiga ee hawada waxayna khatar ku tahay ammaanka sidaasi darteed dowladda Kenya ma ogolaan doonto in alaab aan la weheelin oo ka timid Soomaaliya ay gudaha Kenya u soo gasho haddii ay dacdana iyadoo la ilaalinayo amaanka gaadiidka hawada iyo xeerka amniga iyo diyaaradaha waxaa lala wareegi doonaa alaabtaasi ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saartay dowladda Kenya ee ay ku doojisay alaabti xamuulka iyo boorsooyinka ee ka iman jiray magaalada caasimadda Muqdisho dowladda Kenya ayaa 10 bishan joojisay diyaaradihii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi waxayna ku leexisay magaalada Wajeer halkaasii oo lagu baarayo
go'aankii kale ee xigay ee dawladda Kenya qaadatayna wuxuu ahaa inay joojisay dalku-galkii ay masuuliyiinta Soomaalida ka qaadan jireen garoomada dalkeeda hafyeeshee Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ayaa maalmo ka hor war ay soo saartay waxa ay shaqaalaheeda uga mamnuucday inaysan shirar uga qayb gali karin magaalada Nairobi xiriirka labada wadan ayaa sii xumaanayay tan iyo bishii labaad ee sanadkan waxaana dadka falanqeeyay arrimaha gobolku ay sheegayaan in Kenya ay Soomaaliya cadaadis ku saarayso sidii ay si madax bannaan ay labada dal uga wada hadli lahaayeen arrimaha muranka badda kaasoo go'aankeeda la sugayo inay ku dhawaaqdo maxkamadda caalamiga adduunka dhammaadka sanadkan khadar maxamuud xareed VOA Nairobi